maxamed cabdi dembeli iyo sidoo kale cabdirashiid xilsi dalmar oo ahaa guddoomiye ku-xigeenno hore oo soo maray gobolka Solo uu weheriyo maayarkii hore ee degmada Dharkiinley ayaa waxay maanta baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee dirirta colaadeed ku dhex martay deegaanka Dhume iyo Koonfurta gobolka Sool. Sidoo kalena waxay sheegeen in dad gaari ay colaadaasi dabada ka hurinayaan, iyagoona sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixa Cabdi ugu baaqay inuu ilgaara ku eego xaaladda deegaankaasi ka jirta. Dhibaatooyinka faraha badan ee soo noqnoqday ee u dhexeeya labada beelood ee Bahar Same iyo Qayaad waxay ku sugan tahay taariikhdaas ilaa 2002 marba heer ha joogtay. Hawshaasi waxaan filayaa ma dhammaan waayin. Waxay la dhammaan weyday waxa weeye gacan saddexaad oo aan labada reer ahayn baa ku jirta. Gacantaa saddexaad aan labada reer ahayna badankoodii way muuqdeen, iyagaa ismuujiyey, iyagaa muuqday, iyagaa issheegay. Dhaqan bay lahayd Soomaalidu, weligeed way istiri jirtay, way leeshin jirtay. Maxay u heshiin waayeen? Maxay u dhammaan weyday? Su'aalo badan baa jira oo la isweydiinayo. Waxaan u malaynayaa waxa u dambeeyey shirkii nabadaynta ee hadeerto ee wasiirka arrimaha gudaha iyo ay joogeen wixii ka dambeeya dhacayna waad ka waraysaa. Wixii ka dambeeya dhacayna waa laga warhayaa. Maxaa la yidhaahdaa, hawshu markaa waxay yacni ka waxays ma weyday ama ka hagaaga weyday sidii tii ceelaf weyn ka dhacday ee lasoo afjaray kliniki dawada ahaa ee caafimaadka ahaa ee ceelaf weyn la siiyey ee lama siinin maxaliga Koonfurta gobolka Sool. Kliniki dawada ahaa ee ceelaf weyn la siiyey iyo ciddii ka talinaysay lama siin baan filayaa Koonfurta gobolka Sool. Saas u dhammaan weyday. Cid kasta oo Soomaaliya oo Soomaalilan noocay doontaba ha noqotee oo arrintaa wax ka qabanaysa oo dhexdhexaadinaysa oo dadka yacni cid walba wadada ay leedahay tusaysa waanu soo dhaweynaynaa. Gacanta saddexaadii ku jirta waxa weeye nimanka qaar ismagacaabeen lixdanka ah ee ku shiray jaamacadda Nugaal Laascaanood ee yidhi waxaanu nahay wakaaladihii nabadda ee Sool iyo Sanaag yahayn, maanaan dooran umaanaan idman maamul iyo baa ka jira meesha. Hadday wax dhammaynayaan 7 goor oo horey galeen, 40 goor oo hore bay galeen. Hadday wax dhammaynayaan inaanu soo jeedino baaq beelaha Koonfurta Laascaanood dhibaatooyinka ku soo noqnoqday ugu dambeysay tii dhumay beelahaasi inay dib isugu noqdaan nabadgelyadoodii nolosha ay ku wada joogi jireen ay dib uga fekeraan. Ilaahayna ha waafajisay sida khayrku ku jiro. Nimanka la yidhaahdo waxaan kale oo halkan rabaa inaan kala hadlo niman le saddex iyo soddon isku sheegay oo yidhi Sool iyo Sanaag iyo Buuhoode baanu ku degan nabadaynta una ismagacaagu intii burbur ku dhacay wuu fara badnaa, laakiin midna macquul ku jiray midna macquuliyadaba kuma jirin. Mid dadkii la dhex joogay saddex iyo soddon yidhaahdaan annaga la doortee aan meel ugu doorsayna jirin, macquuliyadda kuma jirin. Horta waxaan idin leeyahay cadaaladdiinii horena la arag, tan maantana idinkoo aan gaadhin baad beer ka sheegteen. Waxaan tacsi u dirayaa dadka meesha ku dhintay Dhumay, Ilaahay ha u naxariisto naxariijana Allah siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa janna firdowsa Allah ka waraabiyo. Waa tacsi geeriyad oo aan diray Khayr Cabdi iyo Bahar Same waa dad walaala ah, hadday si kastay su laayaanna meel kale aadi maayaan. Way istilaan wayna heshiiyaan. Waxaan la qaylqaylinay iyaga laftigooda heshiin karo dhammaysan kara. Xariir maxamed kosar telefishinka caalamiga star tv hargeysa.